wa hagaag dhegeystayaal kulanti wanaagsan kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadii aanu ku eegaynay taariikhda soomaalida barnaamijkana waxaa weeyaan kii saddex iyo tobnaad intiinii dhegeysanaysay barnaamijkii kanka horreeyey ee baxay axaddii waxaaad dhegaystayaal ku maqasheen codod ajnabiya oo ka hadlayey dagaalkii socday kun iyo sagaal boqol iyo toddobiyo toddobaatankii ilaa iyo siddeed iyo toddobaatankii ee dhex maray soomaaliya iyo etobia madaxdaasi waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dalka cuba ee layidhaahdo fidal castro iyo saraakiila isaguna ka tirsanaa dhinaca dalkii la odhan jiray waagaasi midooda soviyeti haddaba marka aynu usoo noqonno dagaalkii dhinaca soomaalida sarkaalkii ugu sarreeyay ee dagaalka hogaaminaya waxa u ahaa genaraal maxamed cali samatar amase sarreeye guud maxamed cali samatar oo isagu ah ninka soomaaliyeed ee derajo ciidan halka ugu sarraysa ka gaadhay oo aan shaki ku jirin in badankiinu no aad wada garanaysaan marka laga reebo intii garashadoodu ay indhadillaacsatay dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey haddaba waxaana no suurta gashay inaanu waraysi la yeelno genaraal samater oo haatan isagu ku nool waddanka maraykanka oo no aannu filano in dad badan oona dhegaysta ay aad u dhegaysanayaan oo ay ugu dhegtaagayaan waxa uu or, odhan doona genaraal samater sababtoo ah xogogaalnimadiisa iyo doorkii muuqday ee uu kaga jiray dawladii soomaalida aadmarwaxyaabaha aanu wax ka weydiinnay waxaa ka mid ahaa dagaalkiia amase dadku siday u dhigaanba lagu soo gaabiyo dagaalkii saaxiibkii cabdilaahi xaaji oo jenaraal samatar waraysi dheer la soo yeeshay markii uu dagaalkaasi wax ka weydiiyey jenaraal maxamed cali samatar waxa uu yidhi dhacda xusuus weyn ii leh waxa e dagaalkii toddobiyo todobaatankii oo annaga iyo ethopiya na dhexmaray dagaalkaas mid weyn buu ahaa taariikhda way xusaysaa kutub badan bbay ku qoran yihiin dugsiyaa la iska baraa al'aana dowlado badan baa dugsiyadooda dagaalka ka dhiga dagaaladaas aynu annaga iyo ethopia gallay na dhex maray dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal si fiicanna aynu u qorsheynay si fiicanna aan u maamulnay anigana shakhsi ahaan xasuus weyn iileh oo taariikhdeyda meel weyn ka gelayo guud ahaan soomaaloo dhan taariikhdeeda dagaalkaas meel weyn ka gelayo maxaa yeelay soomaali waxay ku muuqatay dadka qiimaha ay leedahay dad dimadeeda iyo kartideeda ayay ku muuqatay maxaa u sababa waxaa u sababa إثيوبيا مركع وحالو يقيمي <applause> لباح أفريقيا لباح الجيس كأفريقيا أي لو يقيمي عندنا إسمال هان إذا إيه كإثيوبيا إذا إيه إسر تاجي كرو أي أفريقيا إلى عندنا كم فكرين مركع لكن إذا كي لباح الجيس أفريكا لبحي بالصد بعد كصوح صحري مدة بلوين أنا بضنينه hhaddaanan loo soo gurmanna dibadda aan looga soo gurmanin oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan coalition ciidamo isbaheystay badan ayan u soo gurmanna xaalada intaa waa ka duwanaanlahayd dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa kamid aheyd jijiga jigjiga oo ciidan xoog leh etopiyaanka marka uu u joogey ciidamadooda tankiga ayaa fadhin jiray sideedana waxay leedahay jigjiga difaac adag oo dabiiciya buraaley weye markii difaacaas la abaabulo la qodo waay layaqaanaa sahal loguma mari karo isma ayan lahayn etobiyaanka karamarda ayay jiiri karaan soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan ismeyan laheen dagaalkaa jigjiga aad buu runti u adkaa u qallafsanaa haddaan xasuusteyda dib ugu noqdo afar iyo toban casho ayuu nagu qaatay jigjiga iaainaan ka takhalusno jigjiga waa dhaafnay waa la wada ogyahay harar markaan marayno ayaa aya, ay noqotay inaan ka soo noqonno oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saarno ciidamada nadi oo aan ka soo baxno markaan aragnay qawida meesha soo gashay hubka soo galay colalka soo galay hadday tahay annaga iyo ethoopiya keliya kama soo baxmeen mana mana ay suurowdeen innalaga soo saaro markii annana aan keligay noqonnay oo markaa halkaas waxay ku tusaysaa yacanii militaryly oo an ku adkayno dagaalkii laakiin politicaly baa annana aynu waynay allaayad ama rag nala safto duulado nala safto oo na soo barbare istaago oo nala galo dagaalkii baan wayney ayana ay heleen waxaaddaba dhegaystayaal la is weydiin karaa oo dadkana dhegaysanaya y isweydiin karaan waxaa dowladdii soomaaliyeed iyo ciidamadeediiba ay u waayeen taageero shisheeye ah oo muhiim wakhtigaasi ahayd gaar ahaana in laga helo dowladihii waaweyne ee waxtarkooda isbeddel ku samayn lahaa dagaalkaasi janal maxamed cali samatar oo arintaasi iyo khasaaraha dad ee labada dhinacba soo gaarhay ka hadlayey oo uga jawaabay cabdillaahi xaajinah waxa uu yidhi sababtu way iska caddahay waxaa weeye annaga markaa waxaan u muuqanayn weerarayo dad kale dalkiisa marka cidna diyaar uma aha inay gacan ku siiso cid wax weerareyso etoobiana dad isdaafacayo oo lasoo weeraray ayay ahaayeen markaa wasowaa la daafacayoo waa gacan baa la siiyey laba quwado waaweyn baa jiray labadii quwadoo waaweynaa mid ayagay la safatay oo ruuskii ayaguo la saftay h

sababa badan aawadood e, waa mare ethoopiya dad da ahaan way e, ka badan tahay soomaaliya dal wa ahaanna way ka weyn tahay soomaaliya marka xigaa waxaa weeye soomali shuuciyad ma noqonayso waa geli kari weydey wuu ogaadey ethobiya se wa waa gashay shuuciyadii waa qaadatay mingisto iyo raggiisi waxay yiraaheen way caddeysteen shuuciyin inay yihiin dabadeedna waxay goosteen mabda-iyan halkaas inainay u leexdaano ka dhigtaan saaxiibba runa soomaalidana saaxib ku meel gaaro ahaa in markaa ay ka tagaan ayaa la qumanaatay marka markii aada soo baxdeen xabar aad ku soo noqoteen ciidamadiinnii markaad eegto guud ahaan emisa ciidana ayaa idinkaga dhintay kaga dhita iyaastii maxaad ku sheegi karaysaa tirooyin kala duwan baajira sodon kunbaa la sheegaa labaatan baa la sheegaa hanyo toban kun baa la heegaa maxaad ku yaaikr abduahi wararkaas waa maqleb meelaha laga tuurtuuray oo la sheeg sheego waxba kama jiraan intaas figir ama tiro aad hadda sheegtay intaba ma jiraan dagaalkii toddobyo toddobaatankii annaga iyo ethobia na dhex maray ilaa iyo xataa markii lagu daro kii dambe oo ko yo siddeetankii labayo siddeetankii oo galdogob iyo balanballe ka dhacayay intaa markii laisku daro wixii nooga dhintay ciidamadii nooga dhintay ethoobiya dagaaladeedii shan kun iyo shan boqoloo nin weyaan oo nin usan dheereen intaasi waa inta rasmiga ahayd idinku aad isu sheegteen lakin tiradu inta aad bay uga badan tahai baal la yidhaaha waxba kama jiraan waxaa annaga waa noo tirsan yahin dadka naga beenna ka sheegi mayno ninna ninkiisi dhintay maqarinayo taariikh hadda lasoo dhaafay woy haddii markii dagaalka lagu jiray la qarqarin karay maanta ma joogto maanta inaan qariyaa wax faidaho ku jiraa maleh shan kun iyo shan boqoloo nin baa nooga dhintay maxaabiis annagiya ethopia aan kala haynayna annaga waxay naga hayeen laba boqol iyo toddobaatan nin markii weliba intooda badan ay qabteen intii galdogob io iyo balanballe dagaaladooda ay socdeen dagaalkii <Pfundi> toddobiiyo toddobaatankii toddobayo toban nin bay naga hayeen dhammaan ciidan ahaan dianaga waxaan haynay ilaa lix kun ciidan gaaray statistica qoran oo la yaqaan wey oo waxaana dhex socotay waayihii dambe oo dhan reed korooska ayaa annagana noo keenaysay ayagana u geynaysay dabadeedna waa annaga u gudbiney markii dambe e, maxaabiistoodii intooda badan waxay ahaayeen raggii militariga rigliga ahaa ama militarigii e, runta ahaa e, oo ethopian armiga ahaa e, in badanoo kaloo ama boliic ama dad e, military u yaal ahoo militariga ku dhex deganaa way jireen ama xaasaskoodii ama caruurtoodii ka mid ah oo lasoo qabtay xeryihii lagu soo qabtay laakiin inta badan militaria ahaayeen jenaraal samater haddii aada tihi ciidamadii soomaalida ee dagaalkii todobyo todobaatankii bilowgii sideed yotodobaatankii ka qayb galay waxaa nagaga dhintay shan kun iyo shan boqol maxaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada ethoopia nintii ka dhimatay oo dagaaladaasina ay aada iyo aada u qararaayeen ucabdulaahi runtii mala awaal mooyaane xisaab saxa wixii etoopiya uga dhintay kuma siini karo mana jecli wax aanan hubin inaan maragtay iska iska tuuro lakiin haddana wixii annaga aan aragnay ama tirinay waa ku sheegi karaa lakiin runtii halkaas ma ah xaqiiqdii intaas weyi kuma dhihi karo qoladii dhibaatada ay gaartay baa sheegi karta annaga marka kiyaastanada goobahaas wixii aynu tiro koobnay markaan kuu soo qaado waxaan aaminsannahay taqriiban shan iyo toban ilaa todobiyo toban kun inay uga dhinteen ethopiyaanka ayaan aaminsannahay waxaa yidna haddaba laysu weyddiin karaa dhegaystayaal ciidamadai etoobiya oo genaraal samatar uu ku tilmaamay in markii hore loo arki jiray libaaxa afrika laakiin sida uu sheegay samatar ay ku soo celiyeen heer bisadeed intee ileg ayay markaasi ahaa in ciidamada soomaaliya ay lahayd markii ay dagaalka galeen jenaraal maxamed cali samatar a intaa isagoo ka jawaabayaa waxauu yidhi intuusan dagaalka bilaaban konton kunbuu ahaa ciidanka markaan <imitation> dagaalka <imitation> gelayne boqol kun intuu dagaalka socday baa qoray dabadeed dagaalka marki laga soo baxay ciidamadii in badan waan sii daayen waxaase ilaa markii dambo qaranka uu burburay ku dhowaadkiisa waxaa aniga kolleyba aan uga tagay wasaaradda gaashaandiga boqol iyo labaatan kun iagoo ah markaad qiyaasto aad u fiirsato imika iyo intii aad dagaalka ku jirteenba habka dagaalka ee ciidamadii ethoopia sidee baad u qiimeyn karaysaa ciidamada ethoopia laban muucbay u qaybsanaayeen ciidan qadiim ahaa oo muddo soo dhisnaa oo tababar dheer qaatay oo dagaalo badan soo galay oo regular armigiah iyo ciidan waayihii dambe la qorayoo olola lagu qorayoo tababar gaaban la siiyey oo aanan tayadiisa saacan u ficneen iyo awooddiisa dagaalba tiro badnaa laakiin aanan taya lahayn wuu jiray ciidan horooo maaragtay -ti, tiradiisa iyo tayadiisaba ay fiicneedna waa jiray مركا آد آه اكتو حيابيه ايدوكو آد آه كفي عنا ايدان ايقا عانتا سرا آد كولا هيدان, آه هيدان محا كبدا وحي نوغا في عنا إيه كعرك حقا دقالك ايريد آد آه بي ايتوبي نوغا غفي عنا وحان آد او غفي عنا حقا مدافع دا مدافع خصوصا إذا مدى نادا مدافع دا قوبتا وحي احايا ينكوا آد تبا برقو وفي عنا هيد

fulayna ma aha laakin annaga min feerfier marka laga bilaabo ilaa iyo harar intaa aa waa wadney waa eryayne waa daba joognay waana ka saarayney goob walba markay ay galaan goobahaas aad bay difaacooda ugu dagaalamayeen iyagoo lagu biyo keenaa mooyaane sahal ugama ayan baxaynin sahal ugama ugama yaacaynin hase yeeshee waa maquuninay runtii mana ayan filaynin dagaal nuucaasa inaan inaan ku qaadi karo waa hagaag dhegaystayaal barnaamijka maantana intaa ayaanu ku joojinaynaa haddeeba idmo intaynu dib u kulmayno waxaan kaga tegaynaa sidaasiyo nabad gelyo